اللهم جملني بقلب رحيم، وعقل حكيم، ونفس صبورة. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. يا رب، اجعل بسمتي عادة، وحديثي عبادة، وحياتي سعادة، وخاتمتي شهادة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال محمد. كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم إنك حميد مجيد أصحاب قالك إي إيوه ولا معاك ما تكين إن إنا نبت آوذ قبتين إنتي الله عافي عافي ما تام أه دم بالآف الله أقول لك إنتي عافي ما تقبتنا لا عافي ما تكوض والدين إنتي قيري أبكو أب الله قبر واسع الله أقول الله قبر قوض روضة من رياض الجنة الله أنا وكل مي أنا أيه جي في جنانه على جنة الفردوس الأعلى بإذن الله أفضل بوحة وتبنا وقلبي بيسكتي الله أو الله أو سماي يا رب <applause> أنتي عروسة خير خبطة الله أو بركيسن أو صالحين أنتي يا عروسة لا ربي رحمن عرور خير خبطة أو بركيسن زدك دك يا ربي يا أرحم الراحمين أفول بومرغيسن مرغد الله كتل القاض الله أو بدل مرغد فرحك إي بش بش إي برواقة أفول بو قربة الله كتل القاض يا رب أفول بو ديون ولهدين الله كبخي يا رب العالمين إلى ربي الرحمن نولو شان نو لك نولو خير خبطة أو بركيسن أو فرحتك يا أرحم الراحمين هو يمكن مرغيسن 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 الله كدر قال الله <سؤال> هلكوري أولادو الله قولي قوضها ولي خير خبطة أو يا أرحم الراحمين قبلها أو ويدا قور تنين إلى ربي الرحمن قول خير خبطة أو بركيسن أي قولي يونا قلبي قوضو يا ربي وصي يا أرحم الراحمين وإذن سلام يا قولي مين وحان إذنكو سلام يا مرة ثانية سلام تأهل الجنة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قصة لنا منطق <applause> وحي كبلا ونساء إن قبل أن هذا المحانة أها هو عرور أيام لها وحان رد مده مدى سنه الحمد لله والشكر لله سبحانه وتعالى هو أقوم guur oo kheyrqabo oo barakeysan sabto ah aniga waxaan ahaa <muchas> qof marwalba waalidkeeda u wanaagsan waalidkeeda uduceeyo marwalbawaxa dhihi jireen waalidiinted markaawasmeohadalkodmaqlo waay dhihi jireen ilahawarqbohortdgllbawa qabta mar walba i duceyn jireew igu soo bixiyay guurkeyga xaajigeyga waa nin iska fiican oo wanaagsan maashaa allah tabaarak allah asagana waxaawaaye markaan soo dooraneynay oo lnoo soo dooraya aniaaan soo doorinay waxaan kusoo doortay sidiinaba qof markaa dooraneyseen oo arabtiyen in nolosha aa la wadaagtaan waxaa ka fiirisiin hal meel halkaas meel oo ah hadduu u fiican yahay reerkiisa haduu ufiican yahay walaalihiisa haduu u fiican yahay waalidkiisa yacni reerkiisa biakmilo hadduu u fiican yaheen aa aragtaa qofkaas waa qof wanaagsan oo beri adigana si fiican ku yacni ku ilaalinayo oo k ku fiicnaanayo oo sida aragti aa ka heleysad laakiin haddaa aragtid isagoo reerkiisa u fiicneen hadalo xunka u lahaa oo reerkiisa dhan banaaca haddaa rataan qofkaas intaa ka fogaan kartiin inta aa ka fogtihiin in kasii dheer ka foga sababtoo ah qofkaas beri wax wanaag ah kama heleysato ilaan qof waalidkiisa iyo walaalahiisa ciddii uu kusoo kora u wanaagsanayn ada inuu ku wanaagsanaana waa habeenkii xale taga marka waxaan idin kula dardaarmi lahaa mar walba in qofka aa guursanayseen ama aa ka rabteen guur ama aa ka rabteen saaxiibnimo hadaa aato inaa la saaxibten ama aa rabteen in aad la dhaqantiin ama sharaaka meelisla galaysnyameel oo ganacsi ah isla galaysien waxaa ka fiirisiin marwalba sidao uu la dhaqnaay reerkiisa reerkiisa marba haduu reerkiisa u wanaagsan yahay ogaada qofkaas inuu yahay qof wanagsamarka qisadeen hadaan u laaban anig waxay dhahday alxamdulilah ashkulilah قف كاس وحوها قف آت آت رير كيس وقو عن رير كيس وقو يعني او مر والبا لو سو دعينا آني قف لو سو ما دام هو يذي به مر والبا اي جرين ان او الهي او كا ديو عالف كيغا قف وناكسا الهي سبحانه وتعالى دعاء دعا او كا قف وناكسا او خير قب اي إله سبحانه وتعالى على كيغا او كلي حتى اهل كيسا ولا يعني قبلها أذير كيسي way marwalba markay i imaadaan waxay dhihi jireen muxuu saan ugula dhaqma qofkan dhaqanka wanaagsan naal beri way ka tagaysaa yacni waxaa arkay kemiya minal hadalo fara badan oo laleeyahay qofkaas muxuu saan ugla dham qofkaa masla dhaqms horta mid ayaarabay inaa idin sheego dad ayaa jiro hortaa jeclysaga qisasa markaan idin sheegayo aan qisada sidaay tahay sida ay u dhacday ayaan jeclahay inaan idinkaga sheekeeyo sababtoo ah dad ayaa jiraan mawaaqifkaas dhibaatooyinkaas xilligaas ku jiraan haddaan dhaha heblaayo heblaayo saanaa ku dhacday laakiin waxay akhrisatay dikrigaas way ka bogsatay way fiicnaatay bas qisada dhadhan iyo dhundhuma wax ay lahaaneys malaha yacni waxnaan waxaan dareemay in qisada marka lasoo gaabay shot laga soo dhigo in aysan faa-ido lahayn yacni waxnana laga fahmeynin gabdha badan ayaa ilasoo xiriireen oo dheheen waxbadan waxyaaba badan ayaan ka faaidnay waxaas dhan faaidada dhan waxaa keenaa in qisada ani meeshii ay ka bilaabatay iyo meeshii qofka dhibaatada kugu dhacday iyo meeshii u kaga bogsatay iyo waxyaabihii uu sameeyey qisada inay saas ay ku wacan tahay markalasoo gudbiyan oo qofkan si fiican oo ufahmaya oon ugu faa-ideysanay dadka xaaladaas ku jiraan oo kale aad iyo aad io aad ayay ugu faa-idaan dad oo kamid ah mushaarikiinta oo anaga nala jiraan ayaa waxay dhaheen kusoo kasoo dhig qisaskaaga shots kasoodhig yan sogagaabi anigan waxaan arkay hadii aan markii hore oo aan qisadaaska aan bilaabayan waxaan ku fakeray mar qisaskan a dheereynys bal sogaagaabi xoogaa haddan markaan arkay qisada markaan isdahayaan gaabi aan is dhahay inay faa-iido badan aysan xambaarsaneyn oo qofka ku dhageysanayan u waxba ka faa-iideynin oo dikriga markaas oo isticmaala qofkaasna wa micno ah aysan xambaarsanen marka waxaala rabaa in dikriga micnihiisa a ogaatid oo aa dhahamisid oo qalbiga ka dhaamisid qisadiisan qofka marka waxyaabaaas a ku dhaceen iyo sidi ula rafaaday iyo sidii uu kaga bogsaday markalagu sheego qdwikriga wn dikri oo faaido badan a ka heshay waa dabbaqysa noloshda ayaa ku sameynysa marka waxaan gu-asaday ani qisada sideeda ayadoo ah imaca dikrigi isticmaale inaan idinsoo gudbiyo bnxataa qisada kaamil a hada idinmasoo gudbinywaxaadnoodigywayajaasi watigangunyaryarfntaln aka jarjaro dbiajmarka qisada sidaan marka lagusoo gudbiya ayay micno badan ay xambaarsantaha marka intii ila jirto hala iisoo sheego intii rabta in shot lagasoo dhigo qisaska bal soo eegbinakusoogudbiyana alasooeego arawaaanfiirinynaa dadka siday u kala badanyihiin dadka dahayan nooso dheeraisada kamilnoosoo seeg aday haaansidaaaadaaddabadnonoogu soo dhig sidanqisadan oo sidaan uheeraainta aidaa ma dooneynyan marabna naga badel

aulaabno waxay dhahday sidii saas ay ahayd oo dad badan saas igu xasidayaan xaajigaas oo wanaagsan oo wax walba nila wadaagayo wixii aa ubahda i keenayo owlaadiisa u wacan aniga ii wacan maasha allah maalin ayaa xataa wuxuu ii fasaxi jiray reerkeyga weygii laba jeer ayuu ii fasaxi jiray xataa aan lasoo seexanayo maalinta kale aaimaanay maalinta arbacada oo kale ayuu dajiray maqrbkii oo ale wuuna wada jiray asaga ayaana geen jiray khamiistii meeshaan soo joogi jirnay jimcihii casarkiisa aan kasoo ambabixi jira waxaasoo dhan dadka way ugu xasti jire waxaasoo dhan sidoo ugu sameynaha weygii markasasoo i yeelo ayaamaha kale marmar wuxuuna geyn jiray bil haddaan joogna bisha kale wuxuuna geyn jiray meel hawobedel magaalo kale aaadinaas habadel waxaas dhan dadka waxay dhahaayeen muxuu waxaan dhan oousamynsababta waahnusamyn maxay tahay oo naagtoo xun oo beriba ay kala tagi karaan wiis muu u dhamayn waba dhejal umasiin hooyadii xataa waa usheegi jiray waaaijira iska dhaaf wax dhib maahane ee adkaartala ariso adkaartal ka ariso marka adkaartaan aqrisanaye adkaarta oo ihaacideysay أذكار فربما آس خريسان سنجري لكن أذكار آياجر طبعا أو خاص للحسد والعين إيه للاستقرار الحياة نلش يعني أو ماشي أذكو أهانس أو كا قد يعني أذكار أو آد وخصوص آيا جرتب أو سحر إشاس إبن آدم كاعلنس marka maalin maalmaha kamid ah walaalkeyga arooskeysa ayaa dhacay arooskaas asaga ayaana waday ani asaga waa israacnay arooskaaan aadnay arooskaas marku isoo laabta aa guriga aan kusoo laaban waxaa arkay ninkii oo igu qeylinayo oo wax hadal yar hadaan dhaha oo hadalka i bedelaayo oo darsa hadalkeen wligoodaqayladenwligoodamaqlin aaqwaxyarhadaa warysta gusoo buuq heer xataa waxaan gaara qolka dhan a ugu soo baaqolka

ceyn ayaa hayso iyo af bani aadam oo lagu hadlay farabadan ayaa hayso marka adkaarta ahri guriga wax ku shishid wax ku ahri ku shishid saas yeel anigana wax caadi yan suwar caadiya aan iska arisanay adkaar caadiyaan iska dhahay istikfaartaan iska ahrisanay biyaha meesha iskaa shubaal laakiin ma ogeyn in ilaahay subxaanahu watacaala uu iisoo wado wax kasii wacan gabar aan walaaloaasxaab ahayn mar aan asgaran jirin iskuulka xilliganka lasoo xiriirtaywaagalasoo ariirtay wasaa marwalba iskala xariiriimara gabadhian waxaa usheegay xaaladan gabadhaa waxay ahayd gabar maasha allah ah oo dhanka diinta aada ugu wacan gabahi markaan warys waxay gu dawaaa sameysaa suuratlbaqara ayaa suba gurguiaalabaniaada madamficaan al mar l isbdl intaasooisbdel awaaa samysaa habeenkii markuu seexanay biyaha uu cabaay intaa suuratlfaatixa tut ti d subaxsogol biyaha cabaay saas yaha maxaa kaloo sameysadhaa suurat lbaqra subaxiina kushid habeenkiina kushid guriga waxaa kaloo sameysaa laa xawla walaa quwata ilaa bilah afkaa kuha laa xawla walaa quwata ilaa bilaah waa sareica aad aye yani yani madaahaysid isle markii waxa wa soo baxaya qofkiin wuu hagaaga muddo wiig ah markaan waa saas laa xawla walaa quwata ilaa bilaa aan ku celceli suuratulbaqara waashida taliishana faatixa aan ugu aqrina waasiina wuu isbedelay ninkii uu fiicnaaday wey kadib wuxuu dhahay ani maxaa igu dhacay anintay aaday yani wuxuu u ekaada qof hadda kasoo kacay mkooma qof kasoo gacmar qof kooma kasoo kacay ayuu noqday nooc kale asagaa maaa igu dhaa an waxa igu dhacay ma aqaani waxa aan sameynay ma aqaani waxa aan fala dhan maaq yani koomo ayaan ku jiro dhah qof miirkiisa jooga oo caafimaadkiisa qab oo fiican dhanba ma ahayn waxbaase iga naqday hal mar igusoo buoday waxaan dareemay dhahda qalbiga inuu wax igasoo buoday alxamdulilah washukurillah caajigeyga waxay dhahdaada sidii isi ka fiican ayuu igu soo laabtay waxaan ogaaday oo yaqiinsaday إن ذكر لا حول ولا قوة إلا بالله نمعه إلهي قصي او دنا نم إلهي هدو قصي نمعه عاد وحى قحي كرتت إن أيتها ذكر لا إلا... لا حول ولا قوة إلا بالله إيه البقرة ذكر يعني أفكاك. ذكر من أذكار الأف ذكر والب صلي النبي عليه الصلاة والسلام بالصيغة الإبراهيمية لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله هو على كل شيء قدير استغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله حسبي الله ونعم الوكيل يعني ذكر من أذكار لا أفكاه قه نعم معاذ إله يكسي. مرنكا مزولست وحكاها علينا عن ما أركيست وسورة البقرة نصبحي واقوشة ذا نسا جورجا أبينك واقوشة ذا نسا أنت آخرن كرت آك آخرن كرت بل أنا آخرست آه زوال النعمة أي زو نعمد أو كا تجله أي قوحة دنا ذكر دي الإله سورة البقرة أخذوها بركة وتركوها حسرة ولا تستطيعها البطلة يعني سحر والب ما استطاع أخذوها قاشدة ذا نسا وبرك أي بركة بنتها هذا كتكتن yacnii waad shalaynaysaa shallaah waa haddaa ka tagtay suurad albaqara marka intaas ayaan isku waday dhahday ila al aan waxay dhahday waan wada maadaama aan dhibaatooyinkaas aan aragnay ilaahay wax itaabsiiyey waxaan ogaaday in isha bani aadamka iyo afka bani aadamka ay wax badan ay haleynayaan reero badan ayaa jiraan oo waxyaabahaas ku dhacay oo ku burbureen ilalaan oo ku kala tageen gurigooda uu ku burburay dhibaatooyinkaas faraha badan adduunkan wayba ka jiraan wayna buuhaan marka ilaaha subxaanahu watacaala mar walba dikrigiisa aalahaysta ilaahay subxaanahu watacalaa xabligiisa xaraggiisa marnaha deynina ani waxaan jeclahay mar walba inaan idinla wadaago waxyaabaha oo faa-iidada badan laga helayo marka inshaa allah marwalba waxaan idinla wadaago waxyaabaha aada u faa-iidada badan waxyaabaha hadda nolosha aan ku noolnahay nolosha hadda aan ku jirno oo dhibaatooyinka farabadan ka jiro inaa idinla wadaago ilaahay subxaanahu watacaala marwalba waxaa rabaa inaa qalbigeena aan ka wada buuxino ilaahay subxaanahu watacaala aan idinku dhiirigeliyo marwalba inaad marwalba dikrigiisaa qalbiga ku haystaan dikrigiisa a maskaxda a ku haysataan mar walba dhibaato idin qabsato oo ilaahay aada soo xasuusataan biidniillaah إلهه أنا كوي إله سبحانه وتعالى هو قصة حسوس تأمر ورب في السموات السبع يا أرحم الراحمين قصة لنا هالكاس أيقونا ماتي وحان جعلها إن أن إذن سوق دبي قصوين قيمة فرب الله أنو لشين أنك وظف أي سنوين مركب إيرن الله آتي آتي آت أمها آتي آتي سنتهن وحان الله هاي آت آت إن كجمها دعنا يكون أي كوجر من لم يشكر الناس لم يشكر الله mar walba inaan idinku mahad celay ayaan jeclahay ilaahay hanogu kulmi fi jinaanihel alaa jannat alfardosa alaclaa sidii aan uga kulano aduunka ilay nouladuunka adaa kumaana kulmin hawada ayaanku kulano sidii hawada aan uga kulan ilahanogu kulmi jannat alfardosa alaclaa anagoo nool oo hay ah biidnillaah aade aad ayaaidinka mahad celina asxaabta igu cusub kusoo dhawaada gacmo furan qalbi saafi ah kusoo dhawaada bahalidinka jecelyahay

inaa adigana a sameys aa lamid tahay lykdaas aad taabatd ajar xaanad aaka helys sababtoo a khera ayafaafiaykerkan ayaa faafisay meelkale gaarsiisay qofwalbaul waay ka cawneysa in qof kale uusoo arko bisababkiisa oo janala uu daawado uu ka faaideysto maadaama kheyr uu faafina janal aadi aad ayaa umahadsantihiin marwalba lykta ugu dadaala si aanuhelno asxaab farabadan oo kheyrka nala wadaagayaan biidnilah dlaa استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه وحان اذن الله انت كل مدون فيديو فيديو بدن وحان اذن الله في امان الله والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته